markii wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ay soo gaareen duuleedka degmada Sheekh waxa ku qaabilay oo ku soo dhaweeyay shacabiga reer Sheekh oo muujiyay taageerada ay u hayaan xukuumadda iyo xisbigeeda kulmiye waxaana ku luuqeynayeen erayo ay taageeradooda ku muujinayaan iyagoo indhaha ugu qabanayeen bulsho ku labisan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland caleemo qiyaasita iyo boorar lagu taswiray sawirada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa shacabiga la lugeeyay jidka degmada Sheekh si ballaaran isugu soo baxay soo dhaweyntooda fagaare ay bulshadani soo dhoomatay waxa kala hadlay gudoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdi caasha diiriye xayd baashe cabdilaahi yaasiin suldaan cismaan sheekh ibraahin barasaabka gobolka saaxil iyo wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda soomaaliland oo dhammaantood u mahadceliyay bulshada reer sheekh mudane madaxweyne ku soo dhawo degmada sheekh ku soo dhawo degmadii aqoonta ku soo dhawo degmadii xadaaradda mudane madaxweyne dadweynaha reer sheekh waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan qalbi furan iyo kala furan madaxweyne markaan wax badan oo doorasay markaan wax badan eegay hordu maanta doorashada waad ku soo baxaysaa ee laba nambar ka ilaali laba nambar uun baad ka ilaalin madaxweyne dib u dhac ku yimaada ka ilaali cadowgeennu intaa dagaal buu maleegayaae dagaalna ka ilaali oo dulqaadka badi waxaan soo dhaweynaynaa maanta isu soo baxan ballaadhan iyo tacabkan badan ee ay degmada Shiikh u taagan tahay cadceedda madaxweyne waxaanu diyaar ahayn isbuuc baanu diyaar ahayn waxaanu diyaar u ahayn madaxweyne soo dhaweyntaada iyo waftigaaga aad hoggaaminaysa iyo golahaaga wasiirada madaxweyne waxa aanu ku leenay ku soo dhawow waji daacada madaxweyne waxaad maantaan indhahaaga ku aragtaa gobolkii saaxil maantana inay tahay maalin labaad oo gobolkii saaxil degmadii sheekh ay diraysa fariin fariintaasoo odhanaysa inay diyaar u yihiin in ay doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo axsaabta inay doortaan musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka Muuse Biix Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad waxaan idinka mahad celinayaa reer Sheekh haddaad tihiin sida ballaadhan ee aad u soo baxdeen ee ugu soo dhaweyseen madaxweynaha ugu dulqaadateen cimilada saacadaha badan ee u taagneedeen baraka allahu fiikum xagga soo dhaweynta madaxweynaha ku soo dhaweyn maayo magaca wasiirka oo keliya waxaan ku soo dhaweynay magaca reer Sheekh anigu 9 sanadoodban magaaladan joogay sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga degmada sheekh ee sida ballaadhan wafdigiisa u soo dhaweeyey aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan muwaadiniinta reer soomaaliland ee goobtan isugu yimid xarunta sheekh maanta xafladeedii anoo ku hadlayaa magaca wafdiga heer qaran ee maanta idigu soo booqday magaalada sheekh soo dhaweynta aad muddada badan ka shaqaynaysa inay ka muuqato ee aada magaalada xidheen hadduu garacsi yahay iyo hadduu gaari yahayba ee qarankiina ku muujinaysaan dareenkiina aada iyo aada baan uga ku mahadnaqaynaayo jazaakumullahu khayr soo dhaweyntaasi waxay muujinaysaa qarannimo Soomaaliland waxay muujinaysaa dad dalkooda u halgamaya oo dhisaya oo cod ku dhisaya oo dhaqaale ku dhisaya oo talo ku dhisaya oo cudud ku dhisaya inaad tihiin ayaa muujiseen soomaalida waa ka markhaati aad iyo aad buu qaranka nimaad naqayaa waana mahadaydin hayo mudane muuse biix cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa fariin u diray dalalka soomaaliland qadiyadooda faragelya annaguna xukuumad ahaan waxaanu isleenahay waa dadaasheen inkastoo shacabu markhaati ka noqon doono oo noogolaa wixii shacabka ka soo jeedsada dadaalka iyo horumarka waxa garab socda cadow badan iyo dhibaatooyin badanna way jiraan oo marna adduunyadu waa tiro sagaalaad oo tobanma noqoto labadaaba waynu ka wada tashan
مقالة تتكيد قودة ووشيقنا وهو محدقنا انت اخيارتها ايقوة كروان كولها ودنوار وشوق دولمات دورشاد وايلة نوحر سيدا انو دادكو سلحق روح يزبيع لنغوه وايلة نوحر سيدا دادكو انو علومين ونو الكيسون شيئين مدعوين بيحي اي يري كل مية وحمان توسل عمال ان قارنك وحي خلال ايجرة وحي عقبضاء وحي هرمال لقبتي إلى كم وضعها تشانو برشوين كفر عاصبة مرور يهين دق مكستا يدك سول قارك قال إلى قارو دم ترى لسك ورستها الله دتك رأي جدد ولا كسر نقدنا الله مو قرشيو قرشها دير إدرك لو ما مو أيو كاسوا واتش القرار دستور سارم أوان سعلا